kashayday guuxa jooji isgii ciyaado ka xtaagan ilmada indhahaaga kaydso dibtiya caradaada kaadso xiskii aqligaaga kaasho waqtiga ka kan iyo duruufta lurmaaha inaad kuftaay kasgaabnidu waa habaaska kobtaad ku dhacdo durnaato hortaa dumaruu kadeedmay kadma uu kadabhan kaaray raggii waa kala xmadhaanshe kunkii boqolbaa hagaagsan xilkii aabbana kafeeyey haddaad guur lagu kadeedmo haddaad guri lagu kashkaashmo haddaad kambal lagu hungoobo haddaad kobta murunku yaallo kabadda caydheed ku soo hoday haddaad dakafaar la kaartay kawaanka haddaad dultaallo kubkaa jabay maanta qaado rajada kabashada ku naawil diiftiiyo nabarada korkaaga adigu dhaya waad kartaaye naftaydaiyo barakadeedka ninkaad danihiisa kaashay ninkaad noloshiisa kaaftay ninkaad koolkoolinaysay korkiisa dhalaalinaysay kumaamku ninkaad ka raacday kashaada ninkaad ku soortay ninkaad kalgacayl u qaaday kamiinta ninkaad u diiday kraankaa wanaajinaysay kufkii gaadhsii ku daashay kabtiisa ninkaad tolaysay intuu karin kugu banneeyey hadduu kafan kuu tolaayey mar buu kulankaaga raadin mar buu garan kaalintaada mar buu kadalluub kuuuyi mar buu kibirkiiyo dhibtiisa mar buu la kacaa fadhiisan mar buu ka saqiimahaaga waxaad tahay keebla yuurar kobtu joogaba ladaaye ceebtiisuna koonka taallo waxaan kal haween gelaynin inuu dhaqankaagu koobay kun jeer anigoo dareensan tiiyoo uurkaygu kaaray inaasuhu igama keenin inaan ka shifoon tilmaamo xogtiinana dibadda keeno markaan kudkudaha nin mooday markaan hebed keenay reerka kasgaabka markaan u hoyday masbaankiishuyan ku qaatay haddaan dudo waa karaahi haddaan kadinkayga dhaafo judhabakiis bay hor yaalla haddaan kambalkayga joogo cilliye waa ii keli ahaane sidaanu kugaa tilmaana sidaanu koodaa fudayda sidaanu karaa hubaala sidaanu karhaa xaqiiqa sidaanu kacaa dadaala kalsoonidu waa hubkayga karaamadu waa hugayga nasiibkana lama karaysto ninkii tiisaba kafeeya ayaa tukalana kalkaalaa xilkana kororsiimo qaada kariibubad kuugu siiyey adoo kibir kaga dhaqaaqay adoo kascad uga hulleelay hankoodaadoo karbaashay agtoodaadoo ka kayfay adoo kulankooga diiday miyaad qaar kale korriinka xilkooda kafaalo qaaday adoonkoobnoo caddaynin adoonkalinoo dab saarin adoonkiiloo wax gooya adduun gurigaaga keenin adoonka lahaad aruuriyo dharaar qura aan ka caynin adoo gabay kaalintaada adoon karin soo gadaynin adoon kumi noogu deeqin adoon kira naga daboolin adoon taydii kafaynin la guurso la guursa maxaad ku keentay middaad kurtina u aroostay ninkaamila taa ku mooday wallee kabaheed ma yeella iyaba way kaa warkeeni kulaylkana way muquuran karbaashkana way la goohi kuryo hoos bay u ooyi hadday soo laba kadlaysay berriba way sii karaari kurbada way ila dareemi dabkiiyo naartay kulaashay dhibtaad hanfadow u keento kun jeer bay qoomamayni anigu gabadh kale kamiinta dhibtiiyo kaarkiiyo hantaaqda intaan la kulmiyo inteeda sidaanu kadmiya sideeda kurbiya lama rabo walaace rabow ma kaftame lugooye rabow ma kasbado siraaye rabow ma kacshaha ridaaya intii biliskoonka joogtaa rabow ha u geyn makaabe wasalaamu calaykum.